بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد taariikh nololeedkaygu waxay u qaybsan tahay Kenya iyo Soomaaliya iyo Ethiopia intaba dhammaantood midba waqti baan ku noolaa waxna waan ku bartay tacliinta asaasiga ah Soomaaliya ku bartay quraanka kariimka waxaan ku bartay Ethiopia Kenya macaahid sharciyan kaga baxay kadibna waxaan uga gudbay wadanka Sacuudiga magaalada Madiina jaamacada Islaamiyaan ka soo qalin jabiyay markay ahayd 1993 wixii inta ka dambeeyay Kenya ku soo noqday magaalada Nairobi halkaasoo ilaa hadda laga soo gaaro taqriiban aan ku noolaa inaan safar aado mooyaan meeshaasaan u badnaa laakiin waxa badan safartayda oo dibadahaas Soomaalida qurbaha jirta ama Afrika ama Yurub ama ilaa Canada Australia dhulalkaas oo dhan waan marmaraa laakiin maqarkayga xaruntaydu waa hadda magaalada Nairobi way jazakallahu sheekh maxamed marka culumta sharciga waxaad Sacuudiga baad ku bilowday mise inta culumta asaasiga duruusta asaasiga dhiganaysiina way barbar socdeen inaad kutubta dhigato iyo marka iyo diinta maya Sacuudiga dhameystirun baa heedo heer jaamacadeed baan u tagay laakiin inta kale culumta asaasiga waxaan ku bartay wadamada saddexdan hadda sheegay saddexda waan ka qaatay oo meelana xalaqaadka masaajida iyo culimada akhriyaan baan ka dhageystay meelaha qaar koodna iskuulaan ka galay oo iskuuladan caadiga ah baan galay macallin baan noqday xataa markii macallin iskuul baan noqday markii dambana macad sharciyan ka baxay oo culumtii xalaqaadka macadka sharcigan maray Sacuudiga dhameystirun buu ahaa laakiin inta kale waxaan ku qaatay saddexda wadan ayaan ku qaatay jazakallahu khair sheekh maxamed maadaama aad dalka Sacuudiga tagtay ama aad xiriir fiican la leedahay waxna ku soo baratay kulli culimada fara badan xiriir baad la leedahay marka waxaan jeclaan lahayn culimada inta badan aad xiriirka la leedahay dhinaca hadii jeer aad ka sheekaysataan masaa'ilka ijtihaadaadka iyo wixii lamida ma jiraan hadii jiraan ayaa kamid bismillaahir rahmaanir rahiim intii aan kulli jaamacada joogay ama Sacuudiga aan joogay طبعا علماء fara badan oo waqtigaas noola oo culimada waaweyn kamid ah oo si toos ah uga faa'iideystay waa jireen culimadii jaamacada noo dhigaysay oo hadda ka xusi karo Sheekh Abdul Muhsin Abad oo sheekh noo ahaa masaajidka xaramkana wax kaga akhrisan jirnay fasalka jaamacadana maadu nagu lahayo noo akhrin jiray haddana waa nool yahay waxa kamida ninka loo leeyahay Sheekh Abdullah Al-Ghunayman oo isagana nin caalim oo caan ahaa isagana wax baan ka qaadanay waxa kamida Sheekh Maxamed Mukhtaar Shinqiiti oo isagana nin caan ah isagana masaajidka wax noogu akhrin jiray oo duruusta ka qaadanay Atiya Salim nin leeyahay kamid ahaa oo nin caalim ahayo Ilaahay oo naxariista dhintay oo masaajidka isagana duruus ku akhrin jiray Sheekh Mubaz Ali rahmatullah duruustiisa qaar kamid waan xaadiray laakiin ma badnayn Sheekh Ibn Uthaymeen sidoo kale muxaadaraadkiisa iyo duruustiisa qaar baan xaadiray laakiin ma badnayn marka culimadaas waa culimadii aan wax ka qaadanay yarag badan oo dakaatiro aad u far badan oo hadda daaba noqday markaan soo takharujoon jaamacada ka soo baxay kadib oon Kenya imid xiriirkaygu ma badna aan la leeyahay caalamul carabi inaanu mar una xaj tago ama umra tago wixii culimaan arki karo arka mooyaan cid si gooni aan ugu xidhnahay ma jira marka culumta marka la dhiganayo cilmiga sharciga ah de kulli si guud baa loo wada dhiganaya laakiin haddana qofku takhasusaad baa jira lagu kala takhasusayo dadkuna soo daba hadii jeer markay kutubta la akhrisanayo waxba xiiseeyaan si gaar ah inay u akhriyaan marka adu culimo si gaar ah kutubtooda oo akhrido ama culimadii mutaqaddimiinta ay hore ha noqdaan ama culimadan casriga imika nool oo si xooga hadii jeer ugu xidhan tahay kutubta ama imika qoraan ama waqtiyadii dhexe ay qoreen hadii ay jirto
yaa ka mid ah mise jirtaa bismillahi raxmaan raxiim culumtu way kala duwan tahay ama funuunta shareecadu way kala duwan tahay fanniga xadiidka oo kale haddee kutubta saxiixaynka iyo sunanka iyo kutubtaasaa u badan kutubta taqriiban aan xidhiirka la leeyahay qaarna aan daraaseeyey qaarna uun dee muraajaca iyo baadhis iyo mooyaane aan akhriyin kutubta caqiidadana inta badan kutubtii uun qarnigii labaad ilaa qarnigii saddexaad aimadii salafka la yidhaahdo ayaa inta badan akhriskaygu u badan yahay qaar badanna waaban daraaseeyey taqriiban oo way duuban yihiin haddii laga yimaadana dee culimmadii mucaasiriinta ahaa qaar badanoo dee iyaguna meeshaa maray ugu badan yihiin kutubta sheekh maxamed naasir iddiin albani sheekh ibnu baaz calayhim raxmatullah sheekh ibnu cuthaymiin oo isagu dhanka caqiidadana runtii caan ku ahaa iyo taqriirinteeda masaa-isheeda dhanka fiqigana faqiih ahaayoo rag badan kaga horreeyey oo kutub waaweyn oo fiqiga sharxay ama leh raggaasa taqriiban aan kutubtooda ayaan u badnahay dhanka fiqiga akhriskaygu wuxuu u badan yahay fiqiga shaaficiga laga soo bilaabo imaamka kitaabtiisii umka iyo risaalada iyo raggii ka dambeeyey ee amardadiisa ahaa sida musani iyo kutubtii ka dambeysay madhab ahaan xagga madaahibta fiqigana kaasaan u akhris badnahay si guud marka la yidhaahdo culumta carabiyada waa culumtii ugu horreysay aan akhristay oo anigoo waxaan u malaynayaa taqriiban da-dayduba 20 ayna gaadhin oo 16 jir meelahaas yaan alifyaha akhristay waan akhrin jiray markaas waan ugu horreeyey laakiin wixii ka dambeeyey taqriiban culumta carabiyada aad maana isku mashquulin markii jaamacaddan ka soo baxay kadib culumtan kale cilmiga xadiidku takhasuskaygu ahaa oo kuliyatul xadiid baan ka soo baxay laakiin markaan soo baxay kadib baahidu dadweynuhu waxay u badatay xagga fiqiga markaan soo takharujay kadib takhasus ahaan waxaan aad ugu dhowaaday fiqiga iyo masaa-ishiisa maadaama baahida mujtamacu ay dhankaa u badatay laakiin markii jaamacadda takhasuskaygu xadiidku ahaa oo kuliyatul xadiid baan markaa kasoo qalin jabiyey jazaak allah khayr sheekh maxamed dhinaca dhallinyarada markaynu u nimaadno markay dhallinyaradu ay kutubta baranayaan ama markay ay cilmiba baranayaan si guud iminka dhallinyartu markay jaamacadaha ku jiraan oo kale inta badan kuliyadaha dee dadka mas-uulka ka ah hormoodka ka ah inta badan tawjiihiya oo dhallinyarada dhinac ku jiyeeya laakiin markay dhallinyartu kutubo ay masaajidada ku akhrisanayaan intaasoo masaajid ama intaasoo sheekhoo kala duwan ay akhrisanayaan inta faraha badan le waxay u baahan yihin cid ay ku daydaan oo sida cilmiga loo raadsado cilmi huufansa loo helo marka dhallinyarada noocaas oo kale ah ee cilmiga baranaysa iyaga maxaad kula talin lahayd inay see sameeyaan oo cilmiga u raadsadaan ayaad iyaga kula talin lahayd bismillahi raxmaan raxiim cilmiga dalabkiisa marka uu ardaygu baranayo waa cilmiga shareecada laba qaybood baa loo qaybiyaa qayb waxaa la yidhaahdaa culumta wasaa'ilka ama aala la yidhaahdaa waa jaranjaradii lagu gaari lahaa qaybta labaad oo ah culumta loo yaqaano culuumulmaqaasidka ama haayaadka la yidhaahdaa culuumul wasaa'ilku marka waxay furo u yihiin kuwa kale kuwaasi marka waxaa kow ka ah culumta carabiyada inuu ardaygu ku bilaabo naxwada iyo sarfiga khaasatan maadaama dee kutubtii qur-aanka iyo sunnada iyo kutubtii culumta shareecada dhammaantood carabi bay ku qoran yihiin marka waa inaad luqadii horta ka bilowdo luqadii fahantaa asal ah markaad luqada fahanta kadib culumta wasaa'ilka waxaa ka mid a iyadana loo baahan yahay ardaygu inuu ku hormaro mustalaxul xadiidka oo kale maalan oo ku kala baraya xadiidka sugan iyo midkaan sugnayn kadib cilmiga usuul fiqiga la yidhaahdo oo ku kala baraya maxaa daliil maxaan daliil ahayn ku kala baraya sidoo kaleeto aayaddan ama xadiiskan sida ugu saxsan ee aad wax ugala soo bixi karto ama aad wax uga fahmi karto xugum ugala soo bixi karto dariiqii buu ku barayaa isagana waa muhim wey cilmka usuul fiqiga la yidhaahdaa waxaa ka mid a maalan cilmi qawaacid alfiqiya la yidhaahdo masaa'il fara badan oo fiqiga kuu ururin kara qawaacid waaweyn weeye culumtaas marka culumul wasaa'il bale waxaa ka mid a usuulu tafsiirka waxa la yidhahdo qawaacidda loo maro marka qur-aanka la fasirayo oo kaleeto qaybtaasaa lagu horumaraa qaybtaa markuu ardaygu ka gudbo marka wuxuu u gudbayaa inuu furihii oo haysto isticmaalo oo markaa tafsiirkii qur-aanka axaadiistii iyo siduu wax ugala soo bixi lahaa fiqhigii yani waxa weye caqiidadii iyo tawxiidkii
haayaad baa marka kuwaa la dhahaa, kuwaasuu marka ku gaadhaya. khaladaadka inta badan dhaca waxaa ka mid a oo qaabka ardadu wax u raadiyaana ayagoon jaranjaradii fuulin intay ka boodaan ay xagga sare ka soo bilaabayaan. markaas waxaad arkaysaa ardaygii 20 sano wax akhrisanaya haddana waxba ma keenayo, laana besigii waan dhisnay, besigii baa khaldan. marka inuu ardaygu halkaa ka bilaabo tadaruj sameeyo si tartiiba u gaadho marka culumta dambe qaayaadka la yidhaahdo taasaa ugu roon sida wax loo barto. yani inuu helo sheekh مثلا nin caalimahooda tarbiyeeya oo mar walba irshaadiyo oo toosiyo, halkaa ka bilow, halkaa mar, halkaasaad soo gaadhay, halkaasaa kuu laaban, ayadana waa u baahan yahay. yani طبعا dee shuruudo kaloo badan baa jira laakiin dariiqaasaa ugu muhiimsanaha. jazaak allah khayr sheekh maxamed. labadaas su-aalood isku xiga haddaan israaciyo, marka la yimaado miidaanka ama miidaanka dadka ducaadda ah, dadka diinta ugu baaqaya, amaba dadka kale inta badan dadku ay wadaadada ku tilmaamaan, marka la yimaado marar badan baa la arkaa dadku ay saluug hay muujiyaan, ay culimada qaar saluugayaan, oo qofkii markuu mimbarka fuushan yahay ama uu masaajidka wax ka akhriyayo ama uu dadka muxaadaro ugu jiro lagu arkayo muuqaal nooca suuqa iyo tacaamulka marka la iskugu yimaadana marar badan si kale lagu arkayo. arrinta noocaas oo kale ah maxaa had iyo jeer sababa ayaad isleedahay, maxaase lagu daweyn karaa? sidoo kale marka cilmiga sharciga la raadsanayo ama dadku waqtiyadii hore iyo iminka faraq weyn baa u dhaxeeya. waqtiyadii hore dadku barashada diintu waanay koobnayd, ku camalfalkeeguna u badnaa, oo masalan culimadu xagga cibaadada oo kale ama ilaahay xidhiidhka leeyihiin wuu xoog badnaa, dadku in yar bay markaa qulubtoodu aada ugu qoy jirtay. laakiin maanta wacdiguna uu badan yahay, dadkuna aad bay u engegayiin markaad u fiirsato. marka iyada lafteeda maxaa sababa? bismillahi raxmaan raxiim. midda hore oo ku saabsan dhanka saluuga dadka ama ducaadda ama culimada wax jeedinaya ama muxaadaraadka ama khutabka ama duruusta matalaya maqaamkii diinta matalaya, saluuga la saluugayay laba dhinac buu ka imaan karaa. dhankii aqoonta in la saluugo, oo taa ceebteedu waxa weeye ka imaanaysaa dad fara badan oon wax baranin baa durba waxay laacayaan meeshii inay wax jeedin iyo culimonimo inay laacaan way dhacdaa. waagii hore waxaa imaan jiray ninka markuu ama kutub akhrin rabo ama wax jeedin rabo, ijaaza la siin jiray oo shuyuukhdiisa intay miisaamaanba waxay dhihi jireen waad gaadhay xilligii wax akhrin lahay oo akhri. hadda laakiin waxay iska noqotay fawda oo dee ninkii waxoogaa yaro laqmaystay wuxuu rabaa inuu maartay uu mimbarka fuulo. dhankaa horta way ka imaanaysaa aqoontiyo yaa wax yaqaan yaa wax controolka lumay. caalamku hadda maalan waxay ku bedeleen in shahaadaad lasoo qaato, oo ninka jaamacad buu ka soo baxay, PhD buu wataa, muxuu ahay baccalaureus buu wataa. tii iyada ahayna innaga way inaga lunsan tahay, halkaa marka fawdaa ka jirta. dhanka kale iyadana dhibku ka jira wax way xagga camalfalki oo tan dambeed hadda tilmaamaysa ah. cilmigan asalaantiisa waxaa loogu talagalay cilmigu waa camal. الله تبارك وتعالى القرآن كما كوير إنما يخشى الله من عباده العلماء. العلم الخشية بالله علم سيدي سواء لك عبس هدو لك عبس جوايه علمه وحسوب الدليا الشيء مركز إلهي لك جفوا هذا وعذاب لجو قالوا وسجلتي سبا الصواب كوجو نقول كرائنا يعني وحوي خسرته مركا يظن وظاهرة شرط وحنا السبب طبعا كل موضع عميمس وضد بدنا واحد دي aqoontiina le wanaagsan oo rabbaaniyiin oo culimaa jira, laakiin daahira haddana waxaa jirta runtii saluugaasi waa jira. isagana waxaa sabab u abaan isleeyahay taqriiban marar fara badan markaad fiiriso dadkii dee ahwaa fara badan baa ku furan. zamankaa zaman fitna ah, dadkii waxyaalo badan baa jiidanaya, muxuu ahaayey tarbiyadii baa luntay oo ardayga marka hore in lasoo tarbiyeeyo tarbiyadii baa iska daciif ah. waxyaalo badan oo noocaas ayaa runtii sabab u ah. laakiin haddana maca daalika waxaan isleeyahay markii hore waqtigii hore la fiiriyay iyo hadda marka la isu fiiriyo Soomaalida 20 sano ka hor ama 15 sano ka hor iyo hadda marka la isgarab dhigay isbedel weyn baa jira oo khayr badan baa jira oo ummaddu dhinac walba marka la fiiriyo isbedelku waa gaadhay. isbedelkaasi marka wuxuu u baahan yahay in la tayeeyo. masalada hadda maqani waa tayeyntaasay marka u baahan tahay in xoog la saaro. taa iminka tilmaantay sheekh maxamed ee ugu dambeysay ahayd dadku waxay qaataan culumta markay dhiganayaan shahaadooyin bay qaataan ama PhD ama magister ama laakiin inta badan culimada Soomaalida marka dadka Soomaalida af Soomaali ku hadla guud ahaan
qof way ku yartahay inta badan dadka doctoraaga ama PhD sitee culumta takhasuska ku leh marka ma fawdadaas unbaa ugu wacan had sheegayso mise talo waxaa jira dadku iyagaan inta badan dadaalin oo aan Soomaalidu hay fara badan yihiin waxaan isleeyahay dadku dadaalka ma marno dadaalku waa jira waagii hore dhaqankeenu wuxuu ahaan jiray ninka diinta rabaayay inuu masaajidda iyo xalaqaadka wax ka soo barto xalaqaadkii iyo masaajidii iyo qaabkii mashiikhaduna dee shahaado ma lahaan jirin qaabkaasay culimmadeenu ku soo bixi jireen kadibna sheekh buu noqon jiray kutubtu akhrin jiray ummaddu diinta u sheegi jiray systemkaasaa marka inoo jiri jiray innaga waagii hore kadib diinta marka la yidhaahdo waddanka Soomaaliya qaybihiisa kala gedisana Soomaalidu degan tahay waqti dhow mooyaane ka hor jaamacado islaami ah way ku yaraayeen maba jirinba hadda alxamdulillah ay soo baxbixeen haddana aad baa loo dhigtaa ragga jaamacadaha ka soo baxay ama magisterka ama doctorada waa dadkay u fududaatay inay aadaan ay dibadda u baxaan intaasina marka dadka kale loo fiiriyo ama waa yar yihiin tiro yar bay ka noqonayaan sababta ka liftay marka waxa weyn jaaniskii baan jirin ayaa yaraa yaraantaasaa keentay marka hadda wixii laga bilaabaan isleeyahay taqriiban dadka kuliyaadka shareecada dhiganaya daraasaadka sare ku jiray aad bay hadda u fara badan yihiin arrinta marka isbedel baa socda saan rajeynaa insha Allah ta'ala iska gabagabadii barnaamijka qaybteena hore ayaynu ku jirnaa laba su'aalood baa haray caalamul islaami marka maanta loo fiirsado dhibaatooyin fara badan baa ka taagan meel kasta caalam islaami eegto hadiya jeer iyaga dhexdoodii baa is haystaan ama dagaal ka dhex jiraan ama siyaasadda loolana ka jiraan ama mabaadi' kale ha isku haystaan marka bal aragtidaada marka caalamul islaami isha saa u mariso maxaad isleedahay way khaldan yihiin hadiya jeer dhibaatooyinka noocan ayay sababayaan bismillaahir rahmaanir rahiim dhibaatada ka jirta caalamul islaami waxaa horta kow ka ah mastarkii awoodooda iyo xoogooda bay ka fogaadeen oo ah ilaahay diinkiisa tabaaraka wa tacaala muslimku sidiisaba maadaama uu muslim yahay taariikhdiisa xooggiisu islaamku ah inuu diinta ilaahay ku dhaqmo ilaahayna ku xidhmo tii bay ka fogaadeen horta waa qodobka asaasiga ah sababta mashaakisha haysata caalamul islaami waxaa kundhig u ah ama lafdhabar u ah ka fogaanshaha ay ka fogaadeen mastarkii awoodooda asalka u ahayd oo ah ilaahay diinkiisa tabaaraka wa tacaala carabtu waagii hore intuusan diinta islaamku imaanin dad tabar daran oo qabaa'il ahoo awoodihii waaga caalamka jiray isaga tashadaan bay ahaayeen islaamka xoogeeyey markay qabsadeen gadaaldaba markii diintii laga tegay dhaqankeedii iyo xukumkeedii iyo waxaa ka dhashay wax sunno rabbaaniya ah oo dadku markay diintoodii iyo dhaqankeeda ka tagaan ilaahay dhexdoodu isku dira xadiis nabi baa sidaas sallallahu alayhi wasallam quraan kariimkuna waa tilmaamaya marka waxaa ka dhashay inay iskhilaafaan kala fogaadaan iyaga islaayaan yani isku kalsoonaan waayaan waa aafo ka dhalatay waxaa ka dhashay inay fududaato inay marka cadowgoodii u gacan galaan oo ay noqdaan luqmad si fudud loo liqi karo iyagii la kala jajabiyo mid walba meel lagu kala qabto la kala dhex galo taasaa ka dhalatay kadibna waxaa ka dhalatay inay dib dhacaan cilmiyan aqoontii cuquushii wax taqaana inay ka cararto oo ay caalamka kale aado dhisto ayaguna nin kasta waxa yaqaan siyaasad xumada ka jirta iyo nadaam xumada ay ka cararaan marka takhalluf iyo dib dhac dhinac walba ayaa marka ku dhacay dad uun marka gacan kale ku jira oo cid kale wax u sameynayaan oo iyagiina kala jeeda ayay noqdeen kulli marka asbaabtaasi waxaa sal u ah ilaahay markay ka fogaadaan ummaddu sidaas ku dhacaan muslimiintu waa saas markastoo diintoodii ilaahay u soo dhawaadaan midnimo iyo xal iyo kalsooni iyo horumar iyo cadowgooda iska celiyaan iyo baa u soo noqda marka asbaabtaasaan isleeyahay yaa asal u ah wallahu a'lam sheekh maxamed su'aasha ugu dambaysa aan ku weydiinay waxa weeye kalmaanta magaalada Hargeysa socod ku joogtaa oo aad safar ku timid runtii muxaadarada aad u fara badan aad ka qabatay maanta ugu yartay waa 3 muxaadaro markii ugu yartay qasad jazakallahu khayr dadkuna aad bay ku dhageysanayaan markii ugu horeysay Hargeysa timaada mise dhowr jeer horena waa intan ay Soomaaliland jirtay baan ayaan ka hadlaya haddii markii ugu horeysay tahay dadka reer Soomaaliland inta badan muxaadaraadka u gashay bal ka waran waxyaalaha ay qabsadeen aragtidaas aad u aragto su'aasha waxa ku raacin lahaa inaad xagga dambe nooga raaciso dadka ducaada
maanta saaxadda ka shaqeynaya iyagana waxaad talo siin lahayd. bismillahi raxmaani raxiim. imaanshahayga hargeysa markii igu horreysay taariikhdayda wada goor ma imaan, laakiin waxaan imid Berbera iyo Burco ayaan hadda ka hor ilaa 2 goor imid. qiyaasta runtii aan haystay iyo dalka sidaan hadda ku arkayna farqi weyn baa u dhaxay. wadanka horumar baa ka muuqda dhinac walba, tacliin iyo waxbarasho ka muuqata, oo goob walba waxaa ka muuqda muxuu ahay waxbarasho iyo jaamacada iyo dugsiye iyo dhinac walba tii diinta ahayd iyo tii kaleba. waxyaalaha aada ii soo jiitay waxaa ka mid a runtii magaalada marka la fiiriyo shaariceeda waxaa ka muuqda wax runtii ruux kastoo khayr jecel uu ku farxo, oo yani asturka iyo xijaabka iyo dhalinyarada maartay mutadayiniinta maartay waa wax aad ku soo jiidanaya. masaajidda markaad fiiriso 80% ka badan waxa ku jira buuxinaya waa dhalinyaro. taa waxay tilmaamaysaa mustaqbal wanaagsan inuu runtii dalku leeyahay. waxaa kaloo aad ii cajabiyey magaalada markaan dhex marmaray inteeda badan waa laami. markaan warsadayna waxaa lagu yidhi laamigan waxaa samaystay dadweynaha. dowlad laami samaysaan naqaanay, laakiin xaafado iyagu laami samaystahay waa wax cajaa'iba waa. yani dadku inay dowladnimada u bislaadeen oo iyagu dowladnimadii iyo wixii dowladii qaban lahayd qabsanayaan waa heer Soomaali inay soo gaadho runtii aad loogu baahnaa. waxaa laftu nadar lahoo aad ii soo jiitay sidoo kale nabadgelyada, oo waxaan arkay lacagihii dollarka ahaa iyo dahabkii iyo wixii jidadka iska yaalo jidadka lala fadhiyo, xataa habeenimo lala fadhiyo, oo wax waardiyay askari waardiyeynay midna aan lahayn, xataa dukaan ma banaanka lala fadhiyo. marka aad baan runtii ula cajabay aniga marka meeshaan ka imid loo fiiriyo waa wax runtii aad ii soo jiitay buu ka mid yahay. marka suuradii aan haystay iyo suurada aan ugu imid guud ahaan wadanka aan ku arkay Hargeysa qaasatan imid farqi weyn baa u dhaxeeya. taa horta waa runtii waan ugu hambalyeynaya shacabka iyo dawladda intaba. waxaan leeyahay insha Allah taala la sii xoojiyo. taa baa ummadii wax ku gaadha aqoonta iyo nabadgelyada iyo wada jirka iyo wada socodka iyo kalsoonida, yani dawladdii iyo dadkeedii inay wada socdaan. tan kale iyo culimada iyo ducaadana waxaan dhihi lahaa haddii kaalin muhiim ah ummadda ugu jiraan waa runtii dhaxalkii ambiyada ama nabiga sallallahu alayhi wasallam bay xambaarsan yihiin. marka in ay ka run sheegaan inay ummadda u adeegaan oo adeegeedii guudna ka qayb qaataan, tii si gooni ay ugu xilsaaranayeen oo diintii iyo faafinteedii iyo barideediina inay daacad ka noqdaan, tusaale fiican oo lagu dayan karo ummadda u noqdaan, ayaga dhexdooda midnimadu ka bilaabato, iyagii ay is urursadaan. mujtamacii markay arkaan wadaadadii oo wada socda miisaal fiican bay u noqonaysaa. laakiin wadaadadii oo iska horjeedo oo cunahayo oo midba midka kale uu dabada haysto markii la arko dee waxa la leeyahay qayladii masaajidka ka timid, yani muxuu ahaayay qayladii masaajidka xalin lahaa, laakiin haddii masaajidka ka timaado yaa xalin waa. marka waxaan dhihi lahaa inay dadaalaan insha Allah tacaala oo khayrka ku dadaalaan iyo adeega ummadda. wax badanna runtii way hayaan oo waxyaalaha hadda aan ka sheekeynay inta badan hadee dowr muhiim ay ku leeyihiin. marka iyagana intaasaan dhihi lahaa iyo in Ilaahay ka baqaan si ikhlaasana muhiimadooda inay ku gutaan. intaasaan iyagana dhihi lahaa. wagaag Sheekh Maxamed jazakallahu khayr, aad iyo aad baad u mahadsantahay.